iyo insiba ilaahna subxaanahu watacaala waa isaga dhahaya fii suurati annaas dheh ilaahay waxaan kaa magangelayaa qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaas min shari lwaswaasi lkhannaas aladi yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Qofku waa inuu ka magangalaa ilaahay subxaanahu watacaala waswaaska insiga iyo jinnigaba adigoona sheekh u tegin, adigoona cid kale ilaahay subxaanahu watacaala u daba fadhiisan iyo kalaamkiisa adigu istaweyaalaha iyaga ah ama isha ama caynta ama xasadka ama masga ama jinka, waxaad ku ogaan doontaa biyahan. Biyo aad soo qaada galaas, marka aad soo qaadato ee aad la timaado koob ku soo qabo, koob ku soo shub ama caag ku soo shub, kadibna adiga oo ilaah subxaanahu watacaala u tawajuhaya oo weyse qaba, yacni soo istaag oo markaas ku akhri aayadahan, ku akhri, ku akhri aayada qur'aana, ku akhri aayatul kursi. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Korka afuuf. Qasab ma aha inaad candhuuftaada biyaha ku dhex tufta, qasab ma aha, koad ka afuufi kartaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lard man dha aladhi yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum. Marka aad aayatul kursi ku dhammayso biyaha cab cab dhammee, muddo saacado gudahood ah kaadi ayaa ku qaban doonta, musqusha ayaa tegi doontaa. Haddii uu wax jarkaada ku jiro biyihiioo cad oo sidii ayaad kaadinaysaa, maxaa yeelay automatikali jirkaaga waxa ku jira wuxuu soo tufayaa oo uu soo shubayaa oo uu soo dhaafinayaa taxaliishii aad cabtay. Jirkaaga ayaa markaaba soo tufaya, maxaa yeelay waxaan kugu jira ma ogola. Halkaa waxaad ku ogaanaysaa in aad xanuunsan tahay. Marka iyada ah isdawee oo subaxdii iyo galabkii biyaha tufo, habeenkiina adkaar ku akhriso, oo ma aragtay aayatul kursi iyo aayado kale insha allahu tacaala akhriso. Runtii talabaad fara badan oo xagga walaalaha ka yimid maalmahan soo socda waxaan idin soo duubi doonaa insha allahu tacaala aayadaha xasadka, aayadaha jinka, aayadaha isha, aayadaha sixirka oo majaanin ah oo fii sabiilillaahi ah. In ilaah subxaana watacaala caafimaad idinka dhigo iyo dhammaan inta xanuunsan uu ilaah subxaana watacaala iyagana uu caafimaad uga dhigo. Haddii lacalla aad u baahato in talooyin adiga oonan qarash faradan bixin, adiga oonan dibadda u safrin, haddii aad talooyin u baahato insha allahu tacaala facebook-ga waad igala soo xiriiri kartaa iyo meelaha kale insha allahu tacaala. Wixii information waa idin soo gudbi doona biidhnillahi alkarim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.